سياسي أحمد محمد لونكال وكمدة سياسيين تسومالي لانا عيا كهالي لولن كاللوغو جروها نشادة قدومية حسبقة كلمية وحانو تاغيرو بلارنو موجيه محمد كاهين أحمد وزير كاريمها قدها سومالي لان وها مشرحو تاغيان قباشادة قدومية حسبقة كلمية وحانو قيس تكالدادك ديغان كي سوغو باقين اي تاغيرو وينو موجيان وحان بريهان دنبه ان آد شاشادة اوغو جري لولن كاييو سياسيين كسو جيده بلوين تا باريغا ايو قلبيت كسناك ايو كونفرطا iyo barga saahil iyo saraar waxaan markaa soo jibaaq u dirayaa beelweyntaas intaas oo deegan digta siyaasadu marba de wax weeyeen anaku ma kala jecelin nimankan inamadan yaacaya laakiin hadba wixii soconaya ayaynu u baahanahay inaynu la jaan qaadno waxaan u sheegayaa beeshaas in maxamed xaashi siyaasad ahaan uu degay cidda rajada leh maanta aynu isleenahay way soo baxaysaa inaanu cudud iyo xoog iyo u midowno oo dhisno oo taageero waxa weeye maxamed kaahin weeye maxamed kaahin inaanu dhisno un baa inoo taala waxaa horanaya dib loo eegin si isku duuban oo aan beesha la kala qaybin waa in beeshu isu garab taagto maxamed kaahin axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga in lagu taageero dhammaan wixii kale ee kulmiye ka sharxanna aan loo joojin beeshu siday u dhan tahay waxaan lagu baaqanaa inaan laydinkala faraaruqin waxaan lagu baaqanaa inaydan nin jeclaysi ku celloobin waxaan lagu baaqanaa inaynan jajab ka shaqayn sidii qaranimadeena aynu weligeen uga shaqayn jirnay inaynu qaranimo ka shaqayno inaynu dhismaha soomaaliland oo la xajeclo badani maxayto iyo halgan badan aynu soo marray inaynu halkeen kasii wadno waxa weeye meeshan muuqa ku leenahay waxa weeye xisbiga kulmiye naga aasaasnay reer haldoorkii waaweynaa ee beesha maxamedkaahin kow ka yahayna waa ku jiraa guddoomiyena waa ka noqonaya insha allahu tacaala aan dhisno wixii kale buuqan ah laga baxo maanta aan u midowno qaranimada reerka iyo magaca oo ku jira cidda soo baxaysa uma baahnin inayna hogaamiyaan dad markiiba iyadoo aan meelba gaarin siyaasadda ku feelgaroobaya anigoo aan jeclayn inaan halkan cid ka maago laakiin waxaan u sheegayaa waxaan ugu baaqaynaa oo si buuxda ugu baaqaynaa inaanu dhisno maxamed kaahin oo ah nin mujaahida oo dalkan la xejeclo badan usoo galay oo halgandheer soo galay oo nabadayntii halgandheer maxayto dadaalba badan soo geliyey oo aan ku shaqayn kursi isagoo aan xilbahayn u shaqaynaya qaranka iminkana u shaqaynaya inuu iskarab taagno oo dhisno mooyaane wax kaloo inuu furna ma jiraan abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.